بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كل عام وانتم بخير صاحبتي قداوني تلفزيون كقرنك الصوماليه يكون يغلى سعد مريجيده براه بلشد ان كل نهي كسو دواد برامج كراد راع وهذان وكلا هودا ايدين سو مرين جيرني برامج كا وحان كغه هادلنا دعدوين كو واوين ان وراركيدن كلا وداغنو حدي الله هو دسر اللي هو غلادنا قودبدا اد كغه بوغان دونتان وحا كمين نكون دونا waxaa soconaya dadaalada lagu dhameystiray dastuurka federaalka ee Soomaaliya kaas oo ku meelgaar lagu shaqeynayo haatan sidoo qorsheynaya in la dhameystiro habsami socodkiisa kulan wada tashi ah ayaa maanta magaalada Muqdisho wasiirku qaybaha kala duwan ee bulshada uu kula qaatay faahfaahin iyo falanqeyn ayaan idin kaga haynaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka kaga hadli doonaa dhowaanahan madaxweynaha Hirshe Beelle wuxuu socdaalo ku marayay qaybo ka mid ah gobolka shabeelada dhexe iyo qayb ka mid ah gobolka Hiiraan. Heer shabeelo guud ahaan waxa ka soconaya dagaalka lagu jiro kooxda qawaarinta ee Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin badan oo hore loo xoreeyay ayuu tagay mashaariicyo horumarineed ayuuna ka sameeyay ama ka dhagax dhigay qaarkoodna waxaa la dhameystiray xafiisyadii shaqada ee dadweynaha loogu adeegi lahaa. Haddaba maxay kaga duwan yihiin deegaanada la xoreeyay shalay أنت أيسان حر هين إيمانته اللي حريين ولا شك جرته ففاهن يفلنقين أيان إذا كجها هنا برامج كأيان إذا كوسو قد بين دونا صاحبيال كوسو دوا هذا مركلة يراد راع هل دابكو بلابنو صاحبيال برامج كأ Hirshe Beelle iyo Galmudug waxa ka soconaya dagaalka lagu jiro qawaarinta kaas oo meelo badan oo ka mid ah dhulkaasi maanta laga xoreeyay kooxda qawaarinta ee Al-Shabaab. Wajiga koobaad ee dagaalka lagu jiro qawaarinta waxa uu suura galiyay in meelo badan oo deegaanada iyo degmooyinkaas Hirshe Beelle iyo Galmudug dhaca ay xor noqdaan. Maanta waxa dhamaantood ka shaqeynaya goobihii danta guud ee adeegyada bulshada aasaasiga u ah lagu bixin jiray. qaybo ka mid ah madaxweynaha Hirshe Beelle ayaa booqday deegaano dhaca iyo degmooyin Hirshe Beelle kuwa oo ay hore loo xoreeyay balse aysan ka jirin adeegyo aasaasi ah nolosha meelaha dadka loogu adeego. meelihii la xoreeyay iyo sida ay haatan xaalku u yahay iyo shalay inta aysan xor ahayn nolosha ka jirtay si aan bal wax badan uga ogaano Ustaad Cabdikariin ee dhalinyaro ayaa studio ila jooga oo ka mid ah mas-uuliyiintii Hirshe Beelle. marka hore soo dhow ustaadi marka xiga wasiirkiigii maxaa isbedela uu ka jira deegaanada xorta ahaa Hirshe Beelle shalay intaan la xoreynin iyo maanta oo ay xor yihiin? bismillah aada u mahadsan tahay su-aal. telefishinkan waa ku dhowahay walaal. waxa weeye horta marka la yiraahdo kelmadda hadda aad ku hadashay oo markii xorta ahaayeen iyo marki aysan xorta ahayn, intaasaa horta waxay kugu filan tahay. dee tusaale moogtahay dad xor ahay, dadna xoshala xor ahayn laakiin maanta xor ah. marka aan qodobkaas ku sii dul dhisno, shalay markii ay nimanka nabadiidka ahoy meesha joogeen waa ogtiino dee cidina isweydiinmayso waxa iyagu wataan bisaha ka soconaya. dee bulshana ma dhaqayso urur maaragtay dagaalamayo wax alaal shaqadiisna inuu wax dilo keliya ay tahay wax kaloo haba yaraatay horumarin ama maaragtay tacliin ama wax bulshada macno u lahoo kale oo wada aysan jirin inuu dadka dilo ma ahan meel uu jooga inaan horumar ka imaanayn cid kale aysan mashaariic ka fuli karin. marka Hirshe Beelle waxay dhisan tahay almost 8 sano hadda madax sii gelinaysa ay sii dhamaystiraysaa. hadda facekan koobaad intii aan la qaadin wax mashaariic oo laga furi karay state-ka Hirshe Beelle ilaa kasoo bilow degmada u shisheysa Mataban ilaa Balcad mashaariic laga furi karay waa yareed. mareegyada dadka u fariistaan, mareeg gaadiidka, alaabta wada iyo waxyaabaha noocaas dadka inta soo wacan ay yiraahdaan maaragtay u hanjabaan mareeg adiga dhibaato geysanaya. marka haddii laga kafafsaday oo meel ay kulaalayaan iyo meel ay haystaan iyo ilaahay hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala ay bulshadii iyo dadkii oranatay uu ku kiciyay dawladdii inta la isu kaashaday la sikiyay dawad aragtay. markii mashaariic la fuliyo la yiraahdo waxaa koobada laga hadlay waa abni. marka abni haddii la helay mashaariicda waa bilaabatay. madaxweynuhuna dee waa kii hadda markii hore degmada u shisheysay Mataban tegey garijir waa kii degmo u aqoonsaday soo magacaabay walaha wasiirada iyo baarlamaanka marsiiyey. mashaariic badan kasoo fuliyay maaragtay kan soo dhaadhiga Mataban qaarna kasoo xarig jaray kadibna kuwii kaloo iyagana la xiriyay maaragtay hadday kasii socota hawshu. marka waa
وهول بلابطي أو إن شاء الله بشد اللي هو ذي قدون هذي الهجرة. إيه وياي هي إن لتقو ومدى هذا هير شبع اللي أي صعدال رول كأمران ما هي كده جند لفتر كده وودوين كا يسكو حركة دموين كا دبلو دبيوجس القصة مايو مركي لجحور يعدو كدب أو إله شبع الله ده حي إله هيران صعدال لسكو قدبو. وسؤال هذا وانا سنسواله ان مركي هره وحان مركز موقته واحد هيسته وحكا مقان اجره مركا واشالي وحان الهيسن وما انت اللقاري اينا كما هاتسين يهين مارتي دولد ايو شعب كيدا ومدعوين اوقو سرر ايو ايو مدى غالب كسيدا ايو استيد ايو ايو مارتي علشان بلشاد ديغان كا انتا وو مارتد كي اي مارتي اركان عليس كا مارتي كجر ماشا ايو اينا انتا انما كان ماشا جوغان نولونينا كجرينين horumarna uusan ka jirin saas saas sawteen marka la iska fududeeyo haddana wali culayskoodi meelaha qaar uu ku sii dambeeyo hoodin caasmaartay in galmudun ila dhusan reeb halka waxaan dhahay qaar qayb ka joogan hirsabalan qayb ay uga dambeeyaan marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in maartay la soo gudbi doon xaq dhin inta la isla soo mariyo ummadu marka hadan halka u soo ciirso doonto saasan rajaynaa dilaa marka isu socodka ka waran marka maxaa caqabadaha oo ka jira oo haatan dib u eegis lagu sameeyay mar hadii cadawga laga dul qaaday dhulka maxay ahayd socdaalka dhulka safarrada inta badan waxa arki jirnaa diyaarado in lagu isugu tago oo degmo degmo kale ee aysan meelaha qaar aysan ugu dadku isu safri karin in dhulka la maro wadooyinka laftirkooda dib u eegis lagu sameeyo oo nolosha ka jirta deegaanada lagu daboqo dadku si isugu gudbaan laftirkeeda bal faahfaahin naga sii su'aal horta waxa way calaashan hadda culayska ugu weyn ka jira horta waxa way wadooyinkii oo ma aratay burburay oo ila iyo dawladda siyaad baray 30 sano in ka badan aan dib u dhisin lagu sameeynin meelaha qaar kood geedkii xagga kasoo baxay kii kale xagga kasoo baxay madax isla galeen oo isu yimaadeen meelaha qaar kood jidka uu iska googo'ayo ma aratay iska noqday dhul ma aratay in caadi oo kale geed ka soo dhaxbaxeen dhibaatada ugu weyn marka dadkii oo maadaaba ay ku qasban yihiin si uu u noolaadaan calaashan mar jira durjeex iyo ma aratay dhul bacaad iyo dhul buura iyo dhul dulaan safarka ku wanaagsan iska mari jiray jidadka isaas maartay ku go'doomeen marka culayska hadda ugu weyno ka jiray waxa way jidadkaas oo maartay in insha Allah iyagana rajaynaa hadii Ilaahay oo nusan naga ceeshan Ilaahay nusan naga ceeshan ka bareynaa abniga hadda la haysto oo si saayido in maartay iyagana ay noqon doonaan waxyaabaha koobado in maartay calaashan laga hawl bilaaw si ay u fududaato communication isgaarsiinta calaashan dadku hadda baa meeshii loo soo jiray laba saacood ama hal saac loo soo jiray waxa la arkay habeen in dhex laga sokeeyo iyadoo isaabaysa wadada iyo maarta baawrka marka lagu dhiganayo mar lagu dhiganayo madaba oo har wada oo san calaashan soddon isan gaarsii kan saacada marka culayska hadda ugu weyn oo ka jira waxa weey waajidkaas iyo meelaha qaar kood oo xogaa maarta madaba gaab oo ka jira qoladii ugu joogta laga ariyay dawladuna ay weli systemkeeda oo san calaashan loo shacabka aan looga aan si buuxda dawladda aysan booliis iyo aysan uga shaqo bilaabin ilaa meel ka soo furuna ama dagaal ka socdo waxa la leeyahay xasilinta hal la sameeyo xasilinta waxa la leeyahay waxa weeye calaashan waxa looga meesha qolada ka xeeyo oo dawladda markaas tagto inta dawladda iyo shacabku isfahmayaan oo ay kacaga dhiganayso inta ninkan shacabka oo ugu kalsoonaanayo dawladda oo cabsida qoladaas ay ka deynayso waxyaab badan waxaa jira u baahan aan horey ka bislaaneyn laakiin u baahan in maarta calaashan haddana ay socoto shaqadoodu ay socoto jira marka waxaan culays oo kale ma jira jidka caadi loo maraa madaxda iyo dadka shacabka iyo iyagoo staff wata iyo iyagoo arkood baa hortooda iska wata baa maraan waye degmooyin cusub ayaa kusoo beeray gobolka waxaa lagu dhawaaqay dhowr degmo oo safar uu ku maray madaxweynuhu maxaa lagu qiimeeyay degmooyinkaasi loo dalacsiiyey oo shalay deegaan ahaa maanta degmo laga dhigay su'aal waa maasan tahay horta degmooyinka markii la fiirinayo waxyaabaha laga fiiriyay waxaa ka mid a calaashan tuulooyinka hoos yimaada iyo dhaqaalaha soo gala waxaa ka mid a masaafada ay u jirto degmo kale intay la eg tahay marka waxyaabahaas degmooyinka lagu qiimeeyaa qaarkood aan weli shuruudaha buuxin oo process ku jiraana way jiraan qaar buuxiyo madaxweynuhu ku dhawaaqay baarlamaanka marsiyana way jiraan qaar madaxweynuhu ku dhawaaqay laakiin weli golaha xukuumadda mar baarlamaankana u dhameeyana way jiraan waayahay marka marka degmooyin buuxa ay noqdaan maxuu noqonayaa adeegyada iyo waxa ay baahiyaha ay qabaan dadka loogu dhameystiri karo qaarkood haatan xarumihii degmooyinka oo shalay aysan lahaan jirin iyo xarumihii ciidamadu ku shaqeyn lahaayeen sida xarunta booliiska iyo waxbaa la dhagax dhigayaa maxay noqon doontaa shaqooyinka intii aan maaragtay la marsiinin golayaasha ku shaqada leh inay dhameystiraan
ماشي ما دا بمركور أي طول أحد أما إسكه دجاج نسكه دنت بدو طول ويناتي وقلنت إن دقم قعد واحد دقم طلع سنة طول عندنا دقم ما سنة يسوع مركي وقلنت بحد الاسم أي رتو أو نقاله سو قال إن دول دقم اسمه مول كرتا تهل أوجادو أو مسافة دقم كلو جرت إنه مناسب تهل أوجادو أو دقم طلع ورنا وعكيد بحي هلي سا سليق بوليس كي هلي قدومي هي ما بركي دقم هلي سا وحي هلي سا دقم ماشي كشقين لهاد واد توسو ما مشو قبل كتوسو هاستي بعدين نغنيسا مركب اديجي اي ول دغمك الو هستي جيرتي ايو مدح بنانا نيسا وان رنتي وحيابا ان كو امانه يا مارت مدحوينه اي هور مركب كسمي استيتكا وليبا حدا وقتي ان لهلي علشان فرصه لهلي عقت ما اوسا دغن صح سستوا سفر كيسو دغموي ما داو ددكو اني مقلان ما هان ايسن ان بدنو كميد ايسن اركي ايو عقت سوود مري قار كو لو جير كلا قار كو سدح جير كلا تو لا سو كافتم يا لا سو شيكيست يا لا سو شاح عبيو وادرك عيال يريرو مارتي كركيس كو بودبودا مرك قار كوديو مرك واخا وي دبلشدو موغتahay ان واحد مقلي جيرتي لكن ادن اركين iyo qof maartay ku yibido kula sheekaysto xaaladada qiimeeyo maartay saldhigtay caaw kula hido bari kula shaahayo odayaashi la kulmayo haweenkii la kulmay bulshada qiimeedii kala duwanaay oo dhan ay sarkeen oo baayaashi jirayo na soo ishiisa ku soo arkay way ka macna duwan tahay inuu maartay calashan ama diyaarad ku kor maran uu kor ka maqlo markaa waxa way waxyaaba oo aan maartay state ku tilaabsaday oo runtii aan la aan banaanka yalo tuso taabsiyo dilayraad calashan qof loo jeedo ayay ka mid tahay way deegaanada la xoreeyay iyo meelaha ahaantan Hirshabeelle baa u badnaatay waxa la sheegaa inay jiraan wali dagaalo aanoyin qabiil salka ku haya kuwaas oo xal meelaha qaar inta laga gaaray hadana dib u soo cusboonaaday maxaa ka sababi kara in deegaanadaasi la xoreeyay ee dadku la rabay in ay ka shaqeeyaan horumarkooda iyo tartankii degmooyinka kale ay la tiigsan lahaayeen in dagaalo sokeeyay ay dib ugu laabtaan een horta qabaailka dagaalkiisa een waligeen intii aan jirnayna wuu jiray naga horna waa jiray hadda kadibkeena wuu jiraya ho maartay wax cusub oo hadda calashan soo kordhay ma ahan laakiin waxa jirta markii ay dawladdu meesha xuquuq go shaqeynayso awoodeedii sharciyadeedii iyo booliska iyo wixii ay joogan waxa fududaanaysa in wax laga qabto oo markii dagaal dhacan la dhaxgalo ciidamada la kala sikiyo gogol nabadeed la dhigo loo abuuro jawi wada hadal oo bulshadayaashu isku arkaan elderska waxa kale oo fududaanaysa qofka maartay masiib halaha oo maartay arintan u caasa babinaayo qal in maartay la soo qabto xabsiga la dhigo oo bulshada ay ka nasato oo waxa fududaanaysa kan maal gelinayo qal in maartay asagana la raasti gareeyo waxaas oo dhan waxay iimaanayaan waxay ku xirantahay calashan sida hadba meesha dawladdu uga shaqeyn karto marka meesha hadda nimanka laga kaxeeyay waliina dawladdu aysan ku adkaanin in maartay milishiya dad suuil qabay ay wax ka sameeyaan maartay wax la qariibsanaayo maahan waxaan sarajeeynaa insha Allah in maartay dagaal 32 sano la is dilay waa la kala adka waay waana la kala marmi waay waana la isku jabayo hadda cid dhaqane ma jirto marka waxaan rajeeynaa insha Allah in aqal uu soo laabo doono dawladduna ay wixii aqalgooda soo noqdo diido ay umada ka xayir doonto arrimaha dib u heshiisiinta qayb ka ahaa socdaalka madaxweyne Cali Guudlaawe oo deegaanadii degmooyinka ku kala bixinayay Hirshabeelle aan dib u heshiisiinta markii la yiraahdo calashan horta wasaarada jirta madaxweynuhu waa meeshii ugu dambeysay markii uu dambeysay calashan ama saxiixa ama shirka gabagabadii saa ahaato ama arta calashan de waa de boo presidentir ma isteey loo laaban lahaa haa laakiin waxa way waxyaabo noocaas oo kala waxa ka shaqeeyay inta badan wasaaradda ka shaqeysa hadda qabaailo faraha fudud isugu taagano kuwan shabeelada dhex qayb ka mid ah dhowr jir isku dilay ah kuwaas ugu darnay ayagana de madaxda dalka u sareysa intaan ka ahayn waa la wada tabi xildhibaanka tagay state ka tagay madaxweynaha dhowr asbuuc joogay madaxweynaha Sheikh Sharif asan intaas soo joogay marka looma kala harin marka insha Allah waxaan rajaynayaa in maartay aan halkood iska soo dhawaadoon Hirshabeelle waxa la leeyahay inta badan meelaha la xoreeyay qayb ka mid ah waxa looga taagla yahay isbaarooyin wadooyinka inta badan yaala arrimahaasi Hirshabeelle dadkeen waxa uga jawaabaysan waa su'aal aad u wanaagsan way horta isbaarooyinka dalka dhan waa soo mareen way laakiin qolo maalin ka buuxsid way moqtahay in karooniha isku mar dadka dhan uma dhicin qayb qayb oo kala qayb qayb oo dhac way marka hadii anaga nagu dambeeyaan in isbaarada anagu jecelnahay ma ahane waxa la arkaa in fursadu
ay nagu yartahay mid kale state ku asagoo istiide ugu yaryahay qaatumo wali aan soo taag taag barusinka asan markii laga reebo inta kale ugu yaryahay 8 sano jira sidaas 8 sano waxa ku hareereysnaa cadawgii laga xoreenayaa aan xasuustaa magaalada Shoora caasimadda u ah hadda tiraado nin inta uu yarto laamiyirigaas kii ka wey inta soo wacan ay leeyeen ka dig meesha ku saar waa ku jeeda meesha saaran tahay waxa waa xataa in ayagii yihiin lama hubo waay inta dubaha tuuro asna ka daabooday waay marka hadda maadaam aan helnay fursadii waxaad arki kartaa in maarta calaashan ay naga daacad tahay in aan maartay dalkeena iyo dadkan u shaqeyno inta oo madaxweynuhu dhaxmaray waay oo ku dhaxweynay oo maartay ilmaha maartay maxal dhijir bariiska loo kariyo oo kula qadeynay waay oo maartay oo qof kasto kamida bulshada uu la kulmay waa marka waxa aan hadda wali taagan oo aad kelmadda saad aad ka dhawaajisay kamid tahay waan ka bogsadoona waxaan codsanayna in la ugu gacan siiyo aan lagu dhaleeceyn waay dhameystirka dagaalka qawaarigta Hirshabeelle markii la yiraahdo halkeeba dhibaatada hadda ay xornimada u baahan oo ay ku sugan yihiin cadawgu intee soo jiraan meelaha haatan gacantooda ka maqasay intee la yigiin Hirshabeelle markii la yiraahdo laamigan markii la qaado oo xamar ka baxo Balcad ka mara bax ka baxo Jowhar taga kadibna gobolada dhexe ee Siada wixii bari ka xiga ay ahaa dagaalkii koowaad inta lagu qaado waay dagaalkaas waa la fogeeyay nimankii waay waxyaabaha saabay in maartay in madaxweynuhu dhulka maro saraakiisha dhulka marto wasiirada dhulka maraan oo tuulooyinka lagu hoydo ayay ka mid ahaa ayaa sababta waay dhinacaas markaa way ka fogaadeen oo degal mudug ay ku sii dhowyeen meelo yar oo ku sii dhameeyeen maahan calashan wax naf leh digma dhan kama haystaan laakiin dhinacaan oo loogu talagalay wajiga labaad oo laamiga ka galbeedka ah ayay wili degan yihiin meel meel ugu dambeeyaan marka ugu yaraan marka hadii dhinacaad ka bogsato moogtahay markaas de wax waad iska leheloonaysaa marka iyadana waxaan dadkan u rasimanay dad wadaba istiidada qaar ayba maartu ku degan yihiin anaga ugu yaraan dhinaca hadda xor ah way markii la yiraahdo Hirshabeelle qeylo dhaantii hal shabaab waa la iska dhicin karaa waa meeshii ugu horeysay ee ay ka bilaabatay ee qoriga laga qaatay ee dadka la tusay in la iska kor qaadi karo geesinimadii iyo maaragtay dad iska dhicintii iyo inaad cadawga iska dul qaadaan maxaa isbedelahu ku yimid lama arko haatan in aad weli dagaalkii uu dhinteen oo dhanka kale inta loo boqolo dhanka kale in laga xoreeyo maxaa hortaagan su'aalo horta Hirshabeelle waxay ka mid tahay waxay ka tirsan tahay dawladda federaalka waay dagaalkaas koowaad markii la qaadayna waxa way wax walba saameyn iyo bilow iyo waxay leeyihiin iyo aasaasi waxa tiirka u maray waxay ahayd dawladda federaalka waay ama imkaniyadki lagu dagaalamay ha bixiso ama ciidamadii federaalka maartay militariga ay ha garab istaageen milishaadka ka tirsan qabaailada ciidankooda ha garab istaageen ama calaashan madaxweynaha federaalku asagoo naftirkiis maartay been maan dhex lugeynay ha ahaato oo maartay moralka kor u qaaday bulshada maartay deegaanka ku nool iyo waxa daga dagaalamaya waxaad mootaas marka hadda habacsanaanta hadda timid dawladda la qabtaa ee ma ahan mid ay kaliyeed ku tahay waxaan islay waa diyaar garowga wajiga labaad maadaama kii koobaad calaash dhirbaaxa lagu dhifto nimankii ma aragtay laga saaray oo la ogaaday ma aragtay afkooda toosh lagu shiday in wajiga labaad dara diyaar garowgiisa Hirshabeelle la diyaar garoobaysa markii la bilaabana waxay noqon doontaa safku hore ee ragii shalay ka dagaalamay oo ma aragtay in Hiiraan saad ugu xoreeyay iyo Shabeellada dhexe wixii gacantooda ku dhinta maahan wixii kale fikirkoodina isma bedelin awoodoodan hoos ma dhicin marka waxay noqon doontaa wajiga labaad markii la bilaabo wacdaraha Hirshabeelle markaasay bannaanka la imaan doonaan way Ustaad Abdikariinow marka loo eego Hirshabeelle waa meelaha ugu badan ee ay dadka Soomaaliyeed ka maqlaan ama caanashub ama go'saar iyo maaragtay dadka dhaqanka ahaa saaxiibka ahaa weli ay ku dambeeyaan qabaailadu ay caanashubanayaan ugaasiyo iyo malaaqiyo nabadoonno iyo maxay dimxaadiidan Hirshabeelle in ay iyadoo dhaqankaas intaas la eego maalin kasta caano lagu shubaayo aan aragno in haddana maaragtay wax kasta oo xun ay ka yeeraan oo la yiraahdo ama isbaara taalla ama Al-Shabaabkii weli dagaalkoodii qabyo ka yahay ama maaragtay colaado sokeeya ka jira maxay tahay sababtaas su'aal horta markii aan isdifaacin aan xaqiiqda ka hadlo
horta Hirshabeel ayadaaba dagaalka inay bilowday inay wacdar ka dhigtay marqaati marqaatiyad banaanka yaal qolooyina laba dagaalmina jira way ay qof qolaya ah marka horta calaashan dibcahaas wa xaqii noo yaalin horta way haysataa taaban way waxa ku soo hartay xaqa salaadinta dhaqanka dhaqanku siisa wuxuu ku tiirsan yahay macna ku leeyahay sistemka dawliga way علشان ننك إمامك أم الضوبك أم مسؤولك بقرك عدة كأه بلداجها دي أو سن أمر كيس هليني بوليس يدولة علشان فلسة أما كان كويت الدرادة كحرت وسن هليني هذا الكيس وحنا قنا أضيء ونسك هذا لي مكت مركا مركز أو دولة سن ولي عقد دهن وحي كم بديهن وحا وح قربك كم بديهن علشان أنا ودودي iyo maarta aqligoodi oo san fulinta helin way adda kor waagi dawladda biblawga ahayd oo ciidamada ajnabiga iyo meel ka taagnaayeena waxba la dhaadhaliile markii nina ka hadlay waxa uu urnimay dawladdu waxa way uru shib qofeed oo kala wayo ay oo muqaal leeyahay muqaal qofeed oo kala wayo way marka garsoorka iyo booliska waxba laga hadl markii waxa uu urahay haduu qofka uu qaliir yahay gacan buuta ama yeelanayo marka xibin kasta waxay noqonaysaa qaliirki noqonay marka awood darida dawladda Soomaaliya wali aysan xoogaysan oo maartay aysan meel kasta aysan tiirarkii isku kumudmin ayay Hirshabeelana kamid tahay marka waxaan ku aamannahay waa ku aamannahay wax naga dhimanna waana ku raad joognaa waan rajaynaynaa in soo buuxi doono xagga dib u dhiska markaan eegno baahiyaha intee leeg ayaa ka jira gobolka oo la xiriira buundooyinka ugu badnaa wabiga yamara degmooyin deegaano badan oo dhowr ah oo wax soo saarka beeraha iyo waxa ka mid ah meelaha Soomaaliya ay ku tirsanaan jirtay wax soo saarka baahiyaha ka jira maxay la eeg yihiin buundooyinka qayb ka mid ah way jiran yihiin qayb ka mid ah wadooyinka waa burbursan yihiin wax soo saarka beeraha iyo waraabka iyo maaragtay nolosha ka jirtay xoolo dhaqatada laftirkeeda cabasha ka jirta maxaad nooga sheegi kartaa baahiyaha ka jira gobolka su'aal la yiraahdo ku siiyo aad ma santahay horta baahiyaha jirarto mid uu koobad waxay tahay abniga way haddii abniga fursad laga helo wax kale iska xalis maayo way aniga waxaan ahay markii koobad state kala dhisay wasiirki koobad environment iyo horumarka reemiga way buundooyinka iyo wabiga arrimihiisa iyo waxyaabaha soo research ku sameeyay way waxaan arkay meesha leedahay sabuun oo kale waa buundo biyo xireen oo waxay ahayd jawhari ka shaysa webiga webi la'eg aan kan dhinac yareyn oo kanaalna ah laga leexiyay ilaa 70 kilomitir ayaa la socodsiiyay oo la jeexay webiga marka biyo xireenkaas markii uu webigu buuxsamo oo biyo xireenka la xiro already waxay ku laabanayaan biyo waxay ku laabanayaan kanaalka qaadayaan kanaalka markii qaadan waxa ka faa'iideysanaya 70 kaas kilometer dadkii degana labelkii wabigana hoos u dhacayaan markii dadkaas ay waraabkii ka dhargaan wabiga normal ku soo noqdo misna waxa lagu soo deey jiray wabiga jidkiisa tooska ahaa biyo xireenada kale oo balcad kamid tah oo joo afgooy kamid yahay misna laga maamuli jiray markuu yaraadana waxa la sameey jiray calaashan biyo markay yaraadana inta la isu celiya dadka looga faa'iideey jiray oo qolo mar loo sii deey jiray markay musiibo yihiin ayadana inta kanaalada lagu fasaxo ayaa dadkuna ka faa'iideysan jiray dhibkoodana ka nabadgeli jireen waxaan tagay marka wabigii waxa buuxiyay ciid aradii soo buuxsay darbiyadiisa iyo dhexdiisa ayaa waxay noqdeen isu dhawaada meelaha qaarkood geedo waaweyn soo jaraya waxay gooyeen buundadii meesha wabigu ka hoos baxay asay biyo xoog maadaama xoog wabigu uu ku socdo soo jiidayaan isku xireeyaan geedi waaweyn wabiga qarkiisa ay intay ciid oo ka gaayay ugu soo dumiyay ayaa meesha ku soo gooyay marka shaqada uu wabigu u baahan yahay iyo buundooyin ama haatama biyo xireenaha ahaato waxaana uu hadda bilowday intaas soo jir oo masiiba dadku ugu dhibaateeyay ka mid ah waxyaabahan kale dib ogtahay wabigu waxaa looga shaqeyn jiray sida wax ugu dadaalka badan looga shaqeyn jiray habeen iyo maalin leebelkiisa lala socon jiray hadda meesha qatarka yaa laga neefi jiray hadda meeshii maarata uu waraabkiisa iyo isticmaalkiisa oo laga isticmaalo ku yar yahay laga isticmaali jiray marka shaqooyinkii laga qaban jiray waa istaageen mashiinadii iyo qalabkii isbedelayeen waa daxalaysteen buundooyinkii waa meelaha qaar waa dumeen marka hawsha ugu baahan yahay waa hawl fudud ma waa laakiin hadii amni la helo ma aaminsan inay waqti badan qaadanayso dhaqaalena waa loo helaa calaashan waana laga shaqeynaa
arimaha doorashooyinka guud markaa u imaano dawladda dhexe madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in qof yocod la hirgelin doono dalka guud ahaan teeramkan uu uga tegi doono dalka oo qofka bedeli doono qof lasoo doortay uu yahay maxay arintaasi kaga bedelnaan doontaa doorashadii dadboneed ee shalay mas-uuliyiinta dowladda lagu dooran jiray su-aashaada horta intaanan u gelin waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar maanta waxaa gubtay suuqii jowhar inaan horta dadkaas walaalaheen ho dhibaatadaas ganac dhaqaale ay gaartay dhibaato nafeed ma aanan maqlin ilaahay horta inuu cuul celin siiyo aanan la qaybsado alashaan xanuunka dhaqaale maarata meeshas kasoo gaaray madaxweynaha statekuna kulli isagaaba ishiisa kusoo arkay uu dul tegey insha allah waxaan rajaynaa maaragtay inay maaragtay dadkaas ay heli doonaan waxay noqotaba aan celin bedel kale cid kastoo maaragtay calashaan ama muxsinin ama waxaysatana waan jeclaan lahaa waan ugu baaqi lahaa inay maaragtay dadkaas ay garab ku siiyaan dad maaragtay dad danyar iyo dad waxaysa inta buxuulahayd waa israaceen taas markaa intaas ugu gudbo arintan doorashooyinka madax kasta iyadaa diyaarisa doorashada iyo qaabkay u dhacayso iyo calashan guddigay u qabato iyo iyadaa hawshaa iska leh madaxweynahana hadda already waqtigiisii 4 sano la doorto kalabar in ka bada ama kalabar uu sii maraa inuu marka calashan qaabkii doorashada u dhacaysay oo qaabkii horo intaasoo san lagu soo dhaqmayo laakiin aan dan ahaad aan calashan wanaag iyo wax lagu calashan aan ahayn inuu ka bedelo oo uu gaarsiiyo in dadku isdoortaan oo anigu daan sugaal rabo inaan codkayga siiyo aan sugaala maaragtay aan siina xasan ma siinayo calashan inuu gaarsiiyo anagu waa ku ammaanaynaa waana kusoo dhaweyneynaa waxaana leenahay calashan madaxweyne kastoo yimaadahay waa inuu dee wixii meesha yaalla wax ka fiican uu gaarsiiya marka waa hambaryeynaynaa way ugu dambeyn fariinta aan uga tegaysa maxay tahay dowladda dhexe dowlad goboleedyada iyo dadka soomaaliyeed baa la wadaagi lahayd fursadaas aada siisay waan ka faa'iidaysanaya adigana waa kaga mahadcelinaa wax badan mar kasta oon nidaamada idaacadaha waraysiinaya amaan hadlayana waan kusoo celceliya adduunka madaxda joogta madaxweyneyaasheenu kama xumo dadkooduna way aqbalaan way dhegeystaan haddii dowladdu waxaas waxaasa la samayn tiraahdo qofkii aan waxaas diida waa lala yaaba qof waalan camalaa loo fahmaa way oo inta badan ajiibida helaan ajiibid maar 100% haddii hadda dowladdu tiraahdo berito calashan waa banaanbaxaa jira dadku soo baxayan heradana way xiraayaan haddii dowladdu tiraahdo maaragtay barordiiqaa jirta waa dhegeysanayaan marka calashan madaxdooda inay naga madax fiican yihiin maa weli waa naga madax xun yihiin nin badan oo ka mid a naga dad qur-aanka xifdisan iyo dad mashaa'iqa iyo dad ahluddiin oo maaragtay inta badanba isukaanaba bedela wax maanta nagu filan nuun soo ogaanana waan soo marna dalkanagii inuu maaragtay maanta ciidamo ajanabiya ay u joogaan mandatekooda uu yahay inay soomaaliya dowladdeeda ka celiyaan dowladda marka lasoo dhis ciidamo ajanabiya lagu soo dir si dowladda cagta cagaar nuka wrda yaa laga celinaya soomaliya laga celinaya kuwa kaloo hadda iyagan kala celinaynaa marka inaan dowladdeena la shaqayno nin kastoo madaxweyneha haddaad jeceshay hadduu nicdad dacabtahayba waqti uu leeyahay waa ka tegaa meesha kuwa hore u joogana waa tageen kuwa hadda joogana waa tagayan kuwa kalena waa imaanayaan marka si dowladnimadii ay cagaha u dhigto oo dadku ay u yeeshaan dowlad calashan matesha adiga baahidaada ururnimo kuu qaban karo qabiilno kuma qaban karo wax qaban karo dowladaa laga arag kuu qaban karta marka aan dowladdeena garab istaagno mucaaradka aan iska dhaafno haddii ilaahay ninkau nasiib udal kursan waa imaan doonaa mucaaradnimo iyo maaragtay in waxun la sheegay iyo in ceeb la faafiyo waxba horumar laguma sameeye mucaaradka aan iska dhaafno dowladdeena aan garbaha ka istaagno madaxdeenana allah noo toosiyo waada u mahadsan tahay waa kaaga mahadcelinayaa fursadaada iyo ka qaybgalkaagaba cabdikariin oo madaxweyne wasiiradii hore ee hirshabeelle oo barnaamijka raadraac igu marti ahaa markana qodobka xiga haddii aan soo qabto raadraac ayaad la socotaana saaxiibayaal waxaa soconaya dadaalada lagu dhammaystirayo dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka uu ku shaqeeyo wasiirka wasaaradda dastuurka ayaa maanta kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada wax una faahfaahiyey halka ay wax marayaan iyo doorka dhallinyarada soomaaliyeed ee ay kala qeyb qaadanayaan sidii lagu dhammaystiri lahaa dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka uu ku shaqeeyo waxaa sidoo kale kulankaasi ka hadashay guddoomiyaha
ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed tole gabale oo kuwan faahfaahinadooda maanta ummada Soomaaliyeed ayaa inta aan u baahanba inta aan u baahanayd ummada Soomaaliyeed dastuur markii runti laga hadlaayo dib u heshiisiinta runta ah waa marka dastuurkeena aan diyaarinayno oo aan dib u eegis ku sameynayno meesha dadku ka heshiiyaan halka waaye waxa meesha ka socday waxa waaye markaan dastuurkeena ku heshiino dadweynaha Soomaaliyeed way heshiiyeen 20 sano ka hor ama cartaha la yiraahdo ama embagaatiha la yiraahdo shirarka dhici jiray waxay heshiisiin jireen oo dib heshiisiin u qaban jireen waxay ahayd qabaa'ilka qabaa'ilka waa dirireen la yiraa heshiisiin jireen kaas waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed waa ka soo gudubtay marka hadda xilli la soo gudbay oo ahaa hadda wax qabaa'il oo la heshiisiinaya ma jiraan hadda waxaa la heshiisiinayaa dadka ummadda Soomaaliyeed aragtiyada kala duwan sidaad arkayseenba oo ah siday dowladnimadeennu siday noqonaysaa ayaa lagu heshiinayaa runtii waxaan leeyahay jiilkan shalana waa yiri mana dhalinyarada la hadlayay jiilkan jiilka nasiib badan ma jiro generationkan midka nasiib badan ma jiro maantana waa ku xilinaa aniga hooyaday maysan fursad uma helin inay dastuurkeeda ka baaraan degto inay lafa gurto inay dastuur ka hadasho soo hooyo Soomaaliyeed ma ahayn hooyo kasta oo Soomaaliyeed ama 60 ha joogto ama 70 ha joogto ama 80 ha joogto 90 warkeeda badaa ma jirin marka facaan iyo jiilkan waa kii ugu nasiib badnaa waa runtii laana maanta waxaad samaynaysaan dastuurkiini ayaad samaynaysaan dood ayaad yeelanaysaan aragtiyo kala duwan isku samaynaysaan marka ugu dambeysana waa heshiinaysaan dialogo markii la yiraahdo oo ay isticmaalaysay xildhibaanada zahuur guddoomiyaha waxay la aan wada hadalno waqtiyani waa aan wada hadalno Italiya ka timid Marian waxay ka imaatay Canada North America ka timid waxay rabtaa iyadu in dib u heshiisiin rabtaa ayada iyo suldaano loo furo dib u heshiisiin rabtaa marka qaybaha kala duwan oo dhan runtii aan wada hadalno ama aan heshiino fursada marka maanta meesha aan ka abuuran oo aan isugu nimid waxa waaye dadweynaha Soomaaliyeed dastuur iyo heshiis ku yihiin oo ayagu samaysteen oo aanan hore u dhicin hore uma uusan dhicin ciidamada waa ka sheekayn kartaa military waa laga sheekayn karaa qabiilkii iyo gurnacnaantii waa laga sheekayn karaa burburkii iyo dhibaatadii waa laga sheekayn laakiin bulsho dastuur samaysanaysa oo ka doodaysa oo zahuura Italiya ka timid soo aragtay way soo aragtay Mariana Toronto ka timid iyo Canada way soo aragtay qofka adduunyada ku soo arkeen laakiin Soomaaliya wax lagu arkay maahayn runtii maanta markaan arkay nasiib u yeelano oo istaagno waxaan leeyahay doodii ugu dambeysay oo ku saabsaneed diasporada ama jaaliyada dibadda ayaa kayska ugu muhiimsan hadda ahaa iyo qofkee ajnabi ah baasaboorka Soomaaliga ah xaaska madaxweynaha xaaska gudoomiyaha markii laga doodayay aasaskooda doodaas dooda ugu muhiimsan ayay ahayd masalan tusaale ahaan marka runtii waxaad ku heshiiseen ayaad meeshan soo gelinaysaan dadkii cararay oo dalkan ka cararay waa ku qasbanaadeen suldaan intaas aan leeyahay waa lagu qasbay inay cararaan qof doortay ma jiray inay cararaan waa ka carareen waxay la carareen waxa ugu muhiimsan naftooda la carareen haddana say sheegay waxay la soo noqdeen wixii ugu wanaagsanaa ay la soo noqon lahaayeen suldaana waxay ku dartay waxay tiri hanaga hormarinina hanaga horboodinina gadaasheena xoogaa yar istaaga naga tagan ba isayda dhihin saaf ma dhihin waxay tiri hanaga boobina haddaa timaadeen xoogaa isuga marka welcome-ka iyo soo dhaweynta iyo dib u heshiisiintu halkaan ay ka bilaabanaysaa kulli doodaas waa loo baahnaa waxaan shiribka iyo suugaanta Soomaaliga ah suldaana waxaan ugu halqabsanaa Soomaalidu waxay ku wada hadasho ugu muhiimsan ama dastuurka lagu sameynayo ama ummad aan ku dhawa afka Soomaaliga marka suldaana shiribtooy afka Soomaaliga ayay ima taqaana maanta aan ugu hadlaysi asagoo waliba suugaanaysan oo qurux badan marka waxay leedahay hadda mar ila hadlaysay zahuur oo gudoomiyaheeda ah oo baarlamaan ku matashay waxay leedahay xildhibaan zahuur ay ma keentay kaalintaan lahayn
meel aad noogu maqneed ceel aad noogu maqneed halkaas aad noogu maqneed ma keentay waa la wada hadla ummadda soomaaliya wada hadlaysa marka runtii waa waxa waaye wax lagu farxo xamaasada iyo xiisaha meesha ka jiray runtii aad iyo aad waxaan uga mahadcelinayaa sida loo soo agaasimay quruxda badan leh waxaan dareemayaa in loo hiiliyay gabdhaha maxaan u dareemayaa kasoo qaybgalkan oo kaleeto ma dhixin si mug leh oo qurux badan ayaa looga soo qaybgalay xildhibaanad commissioner farxiya muumin iyo inta lamid ah maanta gabdhihii soomaaliyeed qaybahoodii kala duwanaa oo weliba loo baahnaa in laysu keeno waa isu keenteen aadaan runtii kaga mahadcelinaa senatarradiini waa joogaan xildhibaanadii waa joogaan gabdhihii yararaa waa joogaan hooyooyinka waa joogaan meesha dhexa yacni qaybihii looga baahnaa gabdhihii culimmadoodii waadadoodii waa joogaan aqoon-yahankoodii waa joogaan marka waxaan leeyahay cayn muhiim ah oo bulshada soomaaliyeed ka mid ah ayaad ku joogtaan dowlad goboleedka xataa wakiiladii xildhibaanadii waa joogaan carab ayaana la joogta marka runtii ka qaybgalku aad ayuu la qurxoon yahay ummadda soomaaliyeed waxaa u rajaynayaa sidaan inay mataqaanaa kasii hormarto bulsho wada hadasha oo dooda oo danaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda iyo aayaheeda ka tashata inaan noqonno ummad guulaysata oo horumarta inaan noqono insha allahu tacaala shirki maanta xiisaha badnaa oo quruxda badnaa marmara waxaa is qaaliga ah oo aan u helnay inaan ka qayb galno dooda dastuurkeedna qaranka soomaaliyeed adduunku wuxuu ku nool yahay sharci haddaan ummadii sharci ay leedahay adduunka kula heshiin ama meel loogu soo hagaago aan la garanayn waa ummad aan jirin oo aan sumad lahayn oo aan lahayn awood iyo dowladnimo ay ku muujiso jiritaankeeda iyo xuduuddeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo qarannimadeeda waa muhiim marka qof kasta oo muwaadin ah oo soo gaaray qaangaarnimada xilligan inuu ka faa'iidaysto fursadda dastuurka afkaartiisa ku daro taladiisa ku kordhiyo gaar ahaan aniga waxaan ka mid ahay dadka waaye aragga ah ee soomaaliyeed ee xugogaalka u ah dowladnimada ee ka qayb galay oo ilaahay ka qayb geliyey fursadda inay dowlad soomaaliyeed ku soo dhex korto isla markaana la kulantay dowladnimadii soomaaliyeed oo baaba'day noqotay qaxooti dibadda ku nool dabadeed soo aragtay dunida waxa ka socda iyo waxa ka jira wax badan oo waxa iga buuxa khibrad iyo waayo aragnimo ah oo aan jecelahay mar walba inaan la wadaago dalkayga iyo dadkayga waxaan aad iyo aad idinkagala dardaarmayaa inaad ku fikirtaan soomaaliya in qof kasta ay mas-uul ka tahay inay dib u soo noqoto way soo noqotay inay sharaf iyo xuduud iyo karaamo iyo dastuur iyo qiimo yeelato dastuurku waa heshiis bulsho waa wax aynu samaynayno mar walba oo xataa ay wax naga qaldamaan laakiin dastuur la-aan ma noolaan karno wax ma qaybsan karno isma aamini karno dowlad ma noqon karno mana garan karno jihada aan u soconno jahawareer marka nagu filan waa soo marnay dhibaato nagu filan waa soo marnay waxaan u baahannahay inaan kaga gudubno geesinimo dadaal iyo in soomaaliya waxa la yidhaahdo adduunka ay ka jirto haddii annagu aan u dulqaadan weyno isu sabri weyno waxa naga dhexeeya cid noogu dulqaadanaysa ma jirto inayna dhacdo cid noogu dulqaadanaysa ma jirto inay waxay rabta naga samaysato waayo annagaa gabnay kaalinteennii dunidu waxay ku nooshahay sharci waxaan haysanaa waddan qani ah waxaan haysanaa dhul iyo bad iyo webi ilaahay subxaanahu wa tacaalaa u barakeeyey oo neecawdeeda oo keli ah aan la heli karin waxaan kula noolaan karnaa dhulkaas oo aan ku jiri karaa magaceennu inaan sharci iyo dastuur yeelanno haddaynaan sharci iyo dastuur yeelan xuduudaha nagu teedsan waxaa ku nool in ka badan 300 milyan waxaan nahay annaguna ummad tiradoodu ay yar tahay marka loo fiiriyo dadka ay la nooshahay ee adduunka jooga ama dariska la tahay haddaynaan sharci ka yeelan soo gelitaankooda haddaynaan dastuur ka yeelan waxa aan ka samaynayno iyo sidaan u dhowrayno mandaqada adduunka aan kaga noolnahay
هدينا أهين دولة استدفاع. من بطولة قبل هي قدومية أوركا وينك قرنك الصوماليات أيضا يود بيس برامج كيف أطلع أو صاحب يال برامج كلام بدين تقول منه عن ذلك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.